qolyaha sheeganaya ama mucaaradka ama sheeganaya hadalka dheer iyo qeylada dheer bixinaya ee sheeganaya in 26-ka June doorasho hadday qabsoomi weydo wax dhacayaan iyo in waxa weeye dowlado kale la sameynayo midkoodna waxaan leeyahay horta doorashada 26-ka June ku beegan sharci baanu ku nimi waxaanu sugaynaa insha allahu tacaala waqti doorasho ciddii loo asteeyo komishinka aanu ka sugaynaa hadda allah wadal ogolaado wixii ka soo baxana waanu hogaansamayna waa ku qanacsannahay tartan diyaar baanu nahay momentka ama daqiiqadii kasta ee uu ku beegmo tartan diyaar baanu nahay 26-ka June ma jirto hadday doorasho dhici weydo oo ciddii loo asteeyo qaban weydo ma jirto nin suurkii afuufaya mana jirto hadday 26-ka June doorashadu dhici weydo ma jiro nin suurkii afuufaya mana jirto hanjabaad iyo hadidaad toona inaanu kaga tegayno kursiga kaga tegayno madaxweynaha si sharciya baa loo doortay xukuumaddiisu si sharciya baanu ku joognaa si sharciya baanu ku sii joogaynaa hadday doorasho dhici weydo waxaanu leenahay cidday u taal bay u taal mar walbana anagu doorashaanu diyaar u nahay maba jirto baqaanu ka qabno cid kale oo naga helaysa waayo waxaanu ismuujinay oo isbeejinay oo isa soo bandhignay waa arkayseen madaxweynuhu safarku bariya galbeed koona tu koona ku maray dalka dadkana ilaahay mahadii taageeradaanu haysanaa taageeradoodanu haysanaa bulshadayada waanu ku kalsoonahay taageeradoodanu haysanaa meel kastay joogaan waxaan leeyahay nin kastoo ku hameeya inuu amanna bedelo ama hanto hoggaanka dalka inuu hanto dariiqeeda u soo mar tacabkeeda u gal maalintaad naga hesho waanu kugu gelbinaynaa laakiinse ha ku tashani ma nihin rag malaa siilaanyana waad garanaysaa ragga ku xeeranna waad garanaysaa ma nihin raggii ku tegay hanjabaad waxaan insha allahu tacaala ku kalsoonahay dadka iyagu insha allahu tacaala inay nagu dooran doonaan waxaanu qabanay inay nagu dooran doonaan wixii naloo dhiibay sidaa nooga soo baxnay waxaa dhacda in badanoo tiraahda intay waxay sheegto garan weydo dalku halkuu maraya waa arkaysaa de halkuu maraya bashbashii barwaaqu maraya dee sheeg waa nin hadal waayey oo wax laaya wuxuu isku toosiyo waayey dalku halkuu maraya waa arkaysaa war dalku halkuu maraya waa la arkayaa ee aashaa hadal halkuu maraya barwaaqee bashbash buu maraya horumar buu maraya cidiba naguma haysato inaanu dalka horumarinay inaanu wax ka qabanay cidina naguma haysato waxaan laga qaban inaanu ka qabanay cidi naguma haysato madaxweynaha somaliland axmed maxamed xamuud siilaani waxaa xaqiiqa ah in wixii uu ballanqaaday bulshadiisa uu ballanqaaday inuu fuliyey waxaa xaqiiqa ah in horumar la taaban karo dalka isagii xukuumaddiisu ay ka fuliyeen ninka nala tartamayo dee bannaanka kaalayo sheeg gooldaloolada iyo wixii aad xaq u leedahay sheeg wixii aad daliil xaq u leedahay sheeg laakiinse xaasha laysma dafiro haddaad adigu se istaada dafir taariikhduna dafir mayso dalku iyo dadkununa dafiri maayo waanu ku kalsoonahay si wacan baanu ugu kalsoonahay waxaan leeyahay dadka reer soomaalilandna sidii wanaagsanayd aa u ilaashan tirteen dalkiina wilaashada isugu duubnaada